dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageeriyay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay xogayaha gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Nicholas Haysom ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo watay boorarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo kan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale hal ku dhigyo ka dhan ah xogaye Haysom. Dibadbaxyaasha ayaa socod ku maray wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoona ugu dambeyntii ugu soo ururay mid ka mid a fagaarayaasha dibadbaxyada ee magaalada Muqdisho. Waxaan usoo banaanbarnay faragelinta ee shisheeyaha ee waddanku haayo, mana doonayno haddaanaanay reewar dhigley. Madaxweynaha go'aankiisa waana taageersanahay, weligeen wuxuu soo gaamin waana taageersanahay. Dowladdu way Soomaaliya way isku filan tahay. Waxaan usoo banaanbaxnay faragelinta ajnabiga uma baahnin, waana isku filannahay. Dowlad baanahay waa isku filannahay, waan diidnay, dooni mayno. waxaana halkaas kula hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. waxaan leenahay dowladaan nahay xor ah, ma rabno in faragelin, ma doonayno in maxaanku yidhaha wax noola yeeriya, ma doonayno. Xoraan nahay, qaramada madow wada shaqaynaa naga dhexaysa, saaxiibtinimaa naga dhexaysa, laakiin ciddii aanna anfacaynin waxaan leenahay, oon cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay, ma doonayno. waxaanna maxaa ay taayidsannahay, oon raacsannahay, oon maxaanku yidhaahdaa aan ayidaynaa, oon u soo baxnay dowladdeenna federaalka go'aanka ay ka qaadatay ergigii qodobada u yeeshay maxay ahayto madaxdeenna dalka Soomaaliya. Soomaali baa leh, haddii shalay ahaan jirtay in qof walba uu wax u meeriyo sidii uu sheegay ra-iisul wasaareheena dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, waan ka gudubnay ayuu yidhi waqtigii wax naloo meerin jiray. waxaan leenahay Soomaaliya way ka gudubtay waqtigii wax loo meerin jiray, daneeda loogala hadli jiray. shacabkan halkan taagan waxa ay rabaan ayagaa maamulkooda u gudbiya, waxaas ayaana xukumaa laguna dhaqaa. ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yariisow ayaa halkaas kula hadlay dibadbaxayaasha, waxauna sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana aysan ogolaan doonin xadgudub madax bannaanida dalka. tan waxay ka tarjumaysaa go'aan kasta oo ay dowladdu qaadato in ay leedahay shacab u taagan, garab taagan, hiilo u haya, isla markaana og inay wax ku yihiin dowladdooda, inay wax ku yihiin madaxweynahooda, inay wax ku yihiin Soomaalinimo, iyo in ay mar walba rabaan inaan marnaba faragelin lagu sameynin. intaas ka sokow, waxaan rabnaa maamulka shacabka oo gobolka Banaadir oo runtii ah maamulkii shacabka, isagana mar walba dareenka shacabka inuu mar walbaba tixgelinayo. maanta isu soo baxaan aad isu samayseenna dareenkiina ku muujinaysaanna, waxaan ku qasbanaan inaan halkan nimaadno, idinla qaybsanno, idinla wadaagno, isla markaana aan tusno caalamka Soomaalidu inay hal tahay, Soomaalidu inaan la kala qaybin karin, in caasimadan ay weligeed tahay goobtii ama muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, telefishinka SBS, magaalada Muqdisho.